dood cilmiyeed ku saabsan la tacaalida fahamka qaldan ee diinta Islaamka oo ay ka qayb galeen culimaadiin Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxiidiin Macallin Cabdulle ayaa warkan inooga diyaariyay. Xarunta irshaad ee aragtay isdhaafsiga ayaa soo agaasintay dood cilmiyeedkan oo diirada lagu saaray kaalinta qoyska iyo iskuulkuba ay ku leeyihiin la tacaalida ku talaxtaga diinta ama fahamka qaldan. Waxaan xubnihii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Sheikh Cabdullaahi Garuun, iyagaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda ooqaafta arrimaha diinta Soomaaliya, Sheikh Cabdullaahi Cumar Ciid, ay sheegeen in culimada iyo guud ahaan bulshada oo iskaashada ay xal u noqon karto arrintaasi. Waxyaabaha ka hortagi kara waxaa ka mid ah in yacni marjiciyaadka ay dadku u laabtaan in ay arrintaa ka midaysan yihiin, hadday ahaa lahayd culimadii qaybaheedii kala duwan, hadday ahaa dhaqankii, hadday dadka wax laga maqlo ugaasyadii, waxyaab in si isku mid ah barnaamijkaas loo wada abaaro waa arrin u baahan marka in laysla wada qabto diinta dadka oo dhanaa wada leh idinma reh nin weliba mas-uulu ka yahay mas-uuliyaddiisa marka isagana walaaliyaa waajib ku ah. Waxaan leeyahay khayr allaha siiyo raggan soo ururiyay barnaamijkan, in haddee waxyaabahan asal meel bay nooga halaabeen oo inuu wanaagsanaan jirtay meeshay ka halaawday in la raadiyan way fiicanta. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa muujiyey in wacyigelinta oo warbaahintu ay door ka qaadato ay bilow wanaagsan u noqon karto dadaalada socda xilligan. Waxaa la oran karaa dhammaan meelaha laga hadlo ama ummadda laga towjiihiyaa mawduucan maba ka hadlaanba, oo iskuulladeennii dhexdhexaadba ka yihiin baa la oran karaa. Warbaahintii dhexdhexaadba ka tahay marka laga reebo telefishinka maxaan ku waraa dowladda iyo idaacaddooda laga yaabaa dhammaan telefishinada kale warbaahinta kale mawduuc aan farma saarto, saasoo kale masaajiddii dhexdhexaadda ka yihiin oo shaqadooda maaha. Marka mawduucaadi ahmiyaddaas leh oo meelihii muhiimka ahaa iyo ummadda towjiiheeda qaabilsanaa ay ka aamusan yihiin, hadda si loo fahmayaa iska adkaanaysa markaas. Gudoomiyaha xarunta irshaad ee aragtay isdhaafsiga Cabdiraxmaan Sahal ayaa muujiyey in ahmiyadda doodan ay u soo qabanqaabiyeen ay tahay in la helo arday wax ku soo kordhin kara bulshada, taasina ay sahli karto in marka hore aan si qaldan loo fahamsiin diinta. Waana fursad aan ku ifineyno in dib u eegis lagu sameeyo manaahijta waxbarasho ee dalka jira qaybahooda kala duwan, dhinac kasta, si loo helo waxbarasho tayo leh, si loo helo arday markii uu ka soo baxo iskuulka ama jaamacadda uu ka soo baxo noqdo arday oo namuudij ah, arday oo waxa weeyaan lagu faano, arday aanan shacabkiisa ku noqonin dhib. Muxiiddiin Macallin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.